waxa muddadan bas xawliyo uga socday deegaanada Goonle, Banyaal, Dhalaamacune, Warwar, Balhar, Dhabansaar iyo Samakaab. Wadada isku xiri doonta magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle taasi oo shacabka deegaanka muddadan ba ay gacanta ku hayeen halka ay shaqadu ka socoto waa jidka u dhaxeeya Balhar iyo Dhabansaar xilli aan booqday isla markaasina cagaftu ay shaqada ka waday inta u dhaxeysa deegaanadaasi ayaa waxa safarkayga ugu weheliyay odayaal wax garad iyo cuqaal kuwaas oo ka warbixiyay qaabka ay shaqadu u socoto iyo waliba inta ay cagaftu shaqada soo waday waxa u qabsomay waxaan joognaa maanta magaalada Balhar baan u nimid waxaan u nimid kormeer iyo indhayn inaannu eegno wadadii weynayd ee halbowlaha ahayd ee isku xirisay gobolka Sool iyo gobolka Cayn wadadaas oo muddo hadirta ay soconaysay shaqo fiican ay ka socotay shaqadii maanta waxay maraysaa magaalada Balhar bay dhaaftay wadadaasi aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo fiican bay u socotaa waxaanu ku baraarujinaynaa cid kasta oo muxsiniin ah inay wadada ka qayb qaataan wadadaasi waxay martaa deegaamo aad iyo aad u fara badan runtii meel kasta oo ay soo gaadho ama ay timaado si fiican oo hagarli ah baa lagu soo dhaweeyaa haddirtana waxay ku sii wajahan tahay Dhabansaar iyo wixii ka shisheeya Samakaab waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah maamulada hay'adaha khayriga ah cid kasta oo xuquuq bini'aadamka wax ka taqaana wadadaas in ay waxa weeye ay wax gashadaan oo ay waxa weeye ka faa'iideystaan waa sadaqatul jaariya waa tii nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam inta la marayo qofka waxa weeye sadaqadiisu way u socotaa waana wado wadooyinkuna waa meelaha aad iyo aadka u muhiimka ah waxaan leenahay qof kasta ha ka faa'iideysto hadday tahay jaariyadaha hadday tahay waxaan nahay wafti ka soo ambabaxday degmada Wuduud una soo ambabaxday oo indhayndhaynta iyo kormeerka howlaha socday ee wadada socdaalka waxaan ku gaarnay ilaa iyo Dhabansaar haddana waxaan joognaa magaalada Balhar shaqadii waxay maraysaa Balhar iyo Dhabansaar dhexdooda ilaa intaan haynay iyo intaan soo aragnayna si fiican oo sidii loogu talagalay bay shaqadu una socotaa una qabsoontay insha Allah waxaan rajaynaynaa inay u socon doonto sida iyo si ka sii wacan waxaan leenahay dadaalkii iyo ballantii aan isku ogeyn waa inaynu laban laabnaa hadda ood qaadkii waa soo dhow yahay mar haday Dhabansaar ku sii dhowdahay waxaa dhici karta dee oo ay u yagtahay inay muddo dhowba soo afjarmi doonto ood qaadku wadadana haddaan marka la ood qaado wax kale loo bedelin dee tacab qasaar bay noqonaysaa oo mutafac noqon mayso waxaan idin ku baraarujinaynaa dal iyo dowladba meel kastaad joogtaan mar haddaad tihiin dadka qurba joogta ee deegaankan u dhashay iyo ummadda kale ee muxsiniinta iyo cid kasta oo ay khusayso oo arrimaha khayriga ka qayb qaadata waxaan leenahay oo aan ku wargelinaynaa arrinta khayriga ha loo diyaar garoobo feyska hore ee dhammaanaya mooyaane kii labaad ee jay ahaa sidii wax looga qaban lahaa baxnay magaalada Gurgud waxaan lagu soconayna waxay ahayd wadada iyo dhaydhaynteeda iyo xaaladeeda waxaan u gaarnay magaalada Dhabansaar oo ay u jirto 10 kilomitir meelaha ilaa 10 kilomitir 6 kilomitir ay ku jirto marka waxaan leenahay dadka shacabka hay'adaha dadkii daneynaya inay ula baxaan wixii ay awoodi karaan dadka shacabka ee deegaanka ee arilayda iyo kuwa hantida haysta iyo wax lagu qofal wuxuu awoodi karo inuu ula baxo waxaanu ka soo ambabaxnay Wuruud waxaanu na gaarnay meesha la samak Dhabansaar safarkayaga iyo socdaalka iyaguna wuxuu ahaa kontroolka wadada iyo sida ay u socoto hawshaasu hadii aanu kontroolena si wanaagsan ayay u socotaa sidii loo baahnaanaba ayay u socotaa intaa ka bacdi waxaan halkan uga ducaynaynaa mucsiriintii ka qayb qaadatay hawsha wadada ee samafalka ahayd waxaanu leenahay ifiya akhiraba wax san Allah idin siiyo waxaan kale u baaqaynaa jahliyadaha kale aan wali soo gaarin shirkadaha maamulada cid kasta oo ka qayb qaadanaysa wadadaas isku xidha gobolka Cayn
iyo gobolka sool ii reewurwur iyo odayaasha xagradkii iyo odayaasha reeb balharac ee saakan isugu noqon balharac ilaa dhan saar baan soconay dhabada ay la jeekimay la kaanta roolayay ilaa halkaan u taaganahay iyo ilaa iyo meesh hadda ay marso balharac ilaa saar u dhaxaysa iyo inta odayaashu soo mareen wax dhaliil lagu ma sheegin sida odayaashu idin sheegeen de face ka labaad oo in laga diyaar garoobo dadka muxsiniinta iyo dadka arintan soo fikiray ama ka soo shaqeeyay ama maal iyo maskax ku bixiyay halka ka sii wadaan bay odayaashu codsadeen anana waa ku taakiidinaynaa dadku gacmo furan bay ku soo dhaweynayaan ilaa halka ay soo socoto ilaa halka hadda sii socoto ilaa laamiga ay ka gaarayso oo indhaynaysay ama kor meereysay wadada jidka ee soo socotay muddada dheer waqtidaasina way noo timi magaalada balliharac way dhaaftay waxay u dhaaftay in weyn oo xagga dhamasaareed bay u dhaaftay wadadu si fiican bay u socotaa oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan odayaasha iyo annaguna waan indhaindhaynay waana kor meeraynay ilaa intaa meel ay maraysaba magaalo kastaana waa kor meeraysay meeshii hadba iyadu ay magaranaysaa ay u leedahay inay la socoto wadada aad iyo aad baa markaas wadadu u qurux badan tahay qoladiina ee maxaan sheegaa jaaliyadaha iyo ciddii kale ee maxaan sheegaa muxsiniina iyo ciddii kale ee wax ku tari karta waxaanu jecel lahay in laga sii wado halkaa wixii qaybaha hadhay halbowlaha ugu qaalisan ee nolosha bini aadamka weeyaan waxa weeye meeshu hadday wado wacan leedahay inkastoo dhulku isu jiro wax waliba waxay noqdaan ilbiriqsiyo wax walibana way howl yaraadaan gaadiidkana way fududaataa dadweynaha socodkana way fududaataa marka waxa weeye wadaduna waxa weeye dhulkii la yidhi ha lagu bixiyo khayrka ha lagu bixiyo weeyaan waanuna soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadweynaha ay marayso oo ay ka mid yihiin reer balharac wadadiina meel fiican bay maraysaa jidkan ayaa isagu ah 380 kilomitir waxaana wadadan lagu bilaabay qorshe iskaa wax u qabsa ah iyadoona maamul dowlad hay-ad iyo cid qayb ka noqotay aysan jirin geesta kalena ay ugu baaqeen odayaashu maamulada hay-adaha iyo cid kastaaba inay qayb ka soo noqoto sidii jidkan oo halbowlaha loo dhammaystiri lahaa loogana dhigi lahaa jay iyo weliba laami iyadoona jidkan inta badan baabuurta ay kala kulmi jireen caqabad iyadoona muddo dheer u qaadan jiray safarka inta u dhaxaysa magaalooyinka laascaanood wurwur iyo buuhoodle zakariya maxamed ciise wadani wararka telefishinka sumnews wurwur